بسم الله الرحمن الرحيم. هل كانوا أغلق بارلمانك قلها شعب كقرنك الصوماليات لبضي قلها أياد شوغا قلبتا هل كانوا حنكسوا صار إن ور عن إسلام هاي أمد الصوماليات قودهان فرحضوا إيه هاي وعاجبت أيان دويد حوغا إن قلها شعب كالسوق بقبصدو بحل دبانو أي وحكير دعين وحان أنه أريغو أن رجع أن كمدة هاي aan apologize ka bixinay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu banaanka u baxo oo uu banaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar anaga hadii xildhibaana uu u jawaabi lahaayeen waxay ahaalahay waligeedna waa jir jirtay xildhibaana kala fakar duwan arintaas waxay ahaalahay normal laakiin waxaan apologize in anagu buuxa xildhibaanadii koofur galbeed oo dibsaday in dad kala nooc ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan waxaad ogtihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay kursimada uu ka yahay gudoomiyaha golaha shacabka asagaa la shirna maanta waxaan rabnaa apologies-kaas inaad naga aqbashaan oo haddii aad dibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay raalli inaad ka ahaataan bismillah waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matalno walaalaha reer koonfur galbeed waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen warmurteedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrino wax turxaan inaysan ku jirin waa laga yaabaa 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number 1 u ahaa jiray waa walaalihii sharcigii difaaca turki baas mareeyey waa walaalihii number 1 ka ahaa heshiiskii looga hortagayay isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay dadkii ugu horeeyay ee u taagnaa hari habeen weeye waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeday ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin walaalaha Ethiopia lagu nasbeeyay Ethiopia u shaqeynayaan la leeyahayna inaysan ahayn walaalaha difaaca dalka nooga horeeyay inay yihiin sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelino walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanafta la joojiyo haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kasta ahaatee xilal dad badan oo xilal haya ayaa warar badan oo deelqaafa ka dhaceen arrintaasaan daba joognaa waxaan rabnaa walaalahaas reer koonfur galbeed inay raalli ka ahaadaan walaaluhu difaac ay ku jiri jireenna inay u midowno sidii baarlamaanka u furanno uga midowno wixii cadawee dalka ku soo duula haddaan alla laga waayin waxaa layihi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaha layihi marka waxaan ku heshiinay in xiska naga kulmino walaalowno dalka difaacno wixii aan waxaan arkaynay sawiran lagu dhajinayo calanka Ethiopia la dul saarayo ma mudna waxaan arkaynay walaalo odayaal oo hadlaya oo arrintaa ma mudna walaalahaas raalli gelinaan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba waxaan ku soo dhaweynaynaa ayaga waxaan rabnaa walaalahaas raalli gelinta inay naga aqbalaan ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kasto wargafkaas u gaaray inay raalli ka ahaadaan madaxweynaha oo runtii oday oo dad anaga gruubkanaga aan mar dhow la hadlaynay runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadi goobo in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago in social media wixii dhibaato geynaya la joojiyo walaalayaal reer koonfur galbeed wixii ina soo gaaray raalli kaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhaweynaynaa waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raalligelinta waa mahadsantihiin.